maxaa ka waxa cididi koorisna ma jirto guud ahaan Soomaaliland waxa maanta ka furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8-aad iyo 4-aadka 2900 oo arday ayaa 707 iskuul oo guud ahaan dalka ah uga fadhiista imtixaankani magaalada Buurama ayaa subaxnimadii hore saaka waxa imtixaanadka shahaadiga ka furay wasiirka wasaaradda waxbarashada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee imtixaanka uga fadhiisatay gobolka Awdal ayay tiradoodu dhantahay 2492 halka dugsiyada sarana ay uga fadhiisteen 1500 oo arday wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Toorno gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbro ayaa si wada jira Buurama uga qayb galay daahfurka imtixaankan waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadalo ku qotoma ahmiyadda imtixaankan gobolka Awdal ka furanaa imtixaanada ka dhacaya Soomaaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 2300 oo arday oo isugu jira oo isugu jira 22,000 oo dugsi dhexe iyo 12,000 oo dugsi sare ah waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Soomaaliland ku yaala waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa kormeerayaasha kaaliyaasha ilaaliyaasha madaxda goobaha waxbarashada ciidanka maaragtay ammaanka sugaya gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeenada ka qayb qaadanaya marka waxaan hadalkan uga faa'iideysanayaa in ardayda aan marka u horeysa aan u hambalyeeyo imtixaan wasaaraddu ay samaysay xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaan ma jiro anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka buugaagta dibadda layga dhigaayo waraaqaha iyo waxaan sito anigoo saa u faramara baan galaa waana ka soo baxaa waraaqaha marka wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay warkaha dhegaysanina waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo waan u habaleynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeenada xafiiska imtixaanaadku ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilood ka shaqeeya hawsha maanta waxaa noo farxada inuu noo furay xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorno warun ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo noona daahfuro goboladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay waxaan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guuleysan doonto ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobolada maadaama lagu hanto gobolka aqoonta inay tahay waxaan leenahay ardayda istajiya si qurux badan uga shaqeeya farintan dirayna waxa weyn wax kastoo qashaa ka fogaada moobilada waa mamnuuc aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare iyo kuwa dhexe guud ahaan gobolkayaga Awdal waxaa ku gelaya 4,204 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2,409 dhexe iyo 1,500 oo sare waxa ay ku gelayaan 29 goobood iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal madax goobeedo iyo ciidanka booliiska shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307 waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guuleystaan insha Allah. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyay dugsiyada gudaha magaalada iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal ee saaka looga fadhiistay imtixaankani shahaadiga ah. Cumar Maxamed Cumar, Telefishinka Horyaal, Buurama.